عول فلوس الله انت يد معان انت يدو والله ما كنت يا والله ما كنت يا والله ما كنت يا زبر كيما ودي الشرموط بس kadib iyadoo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay haysteen isla markaana laga arkayay muuqaalo argagax leh oo ah in magafayaasha ku sugan wadanka Liibiya ayagoo garaacaya ay soo galiyeen muuqaalo dhalinyaro reer Soomaaliland iyo waliba Soomaali kalaba kuwaasi oo dhalinyaradu doonayay inay u tahriibaan dalalka Yurub muuqaaladaasi ayaa waxa ay argagaxalihii waxa ay ku doonayaan nimankaasi magafayaasha ah in ay lacag ka qaataan madax furasho waalidka iyo waliba ehelada dhalinyaradaasi ay garaacayaan haddaba TV-ga Universal ayaa waxa uu arrimahaasi wax ka weydiiyay wasiiru dawlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdi Daahir Camuud oo aan ugu horeynba weydiiyay arrintaasi sida ay u arkaan iyo fariinta ay u dirayaan waalidiinta iyo dhalinyarada marka horeysa horta waanu ka xunnahay dadka yaacaya ee iyagu isbiimeynaya waanu ka xunnahay mar labaadkana waxaan fariin u dirayaa waalidiinta iyo dadka ehelka u ah dadka ku sii yaacaya dhulkaasi waxba ma yaalaan oo adiga arkaya sida loo dilayo oo adiga arkaya marka ay halka tagaana wax kale ayaa ku soo baxaya oo aan wixii ahayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana shaqadeedu waxa weeyaan waa ka mid in ay tahriibka joojiso waa ka gudoomiye ayaa ka tahay gudida taariibka ayay gudoomiye ka tahay wasiirkiina waaba joogaayo de waa nala joogaa sharcina waa laga soo saaro imka sharcigii golayaasha ayaa la geynayaa way saacad wasiir dhalinyarada faraha badan badankoodu waxyaabaha ay u tahriibaan badaha iyo saxaraha isku turayaan waa shaqalaan weeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ma leedahay istaraatiijiyad amaba qorshe dhalinyaradaasi loogu sameynayo shaqo ma haysaa oo wali ma ka fikirta hayo way ka fikirtay oo intaasoo jeer baanu qabanno shirkii ugu dambeeyay imka lagaga hadlayay shaqada waa kii aan ku qabanay Mansoor mid ka horeeyay oo kun maxaan ku idhaahdaa qof lagu shaqaalayn doono iyadana waa tii la qabtay shaqada waa la abuuraya laakiin dee tamarteena kama boodi karo gudoomiyaha dalada heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo Cabdicasiis Saciid Saalax gudoomiye saad ka warqabto ama baraha bulshada waxa ku soo badanaya dhalinyaro reer Soomaaliland ama meelo kale ba ka tagaane oo la soo dhigayo oo dadka ka shaqeysa waxana magafayaasha Liibiya iyo dhulkaasi inta saxaraha jooga ay muuqaal ka soo duubayaan argagaxle si ay dadkii eheladii uga dalbadaan lacagta qofkaasi lagu sii deynayo awalna waxay haan jirtay telefoon maadaama aad tahay mas'uulkii ugu sareeyay dhalinyarada Soomaaliland maxaa idiga meel yaala si wacyigelinta aad farasa waalidka dhalinyaradu maxay tahay wallahi waa dhalinyarada halka ku dhiban horta waan eheladooda wax la qaybsanayaan dhibaatada iyo murugada haysa iyadoo aynu ognahay in dhibaato laga cararaa aanay jirin ka soonyahan arintaas in badan baanu ka wacyigelinayna dhalinyarada muuqaalaan ka duubnay fiidiyoyo wacyigelin waan ka sameeynay kulamo gobolada baanu qabanay barnaamij baa jiray bariyo dhaweyd aan hay'adda care la tijaabinaynay oo la oran jiray aamin dalkaaga barnaamijkaas waxaan doonaynay in number 1 horta dhalinyaradii wacyi ku filan laga siiyo xog ku filan laga siiyo dhibaatooyinka uu leeyahay socdaalkan sharciga ahayn 1 Yurub inaanay ahayn marka tagto inaad guuleysatay ee Yurub lafteeda dhibaatooyinka halkan ay ka cararayso qaar ka sii culus inay yaalaan Cabdirashiid Cabdi Wahaab Hussein Universal TV Hargeysa